kala wanaagsan ku soo wada barnaamijkan xogaa dunida ay ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa caalamka ee degal kasta. Xogtani waxaad ku dhageysan doontaan dagaal culus oo ka socda dalka Ethiopia iyo kooxda TPLF oo ballaadhisay dagaalkooda ka dhanka dowladda dhexe ee Ethiopia iyo diyaaradaha droneka ee Turkiga sameeyaha oo ay adeegsanayso dalka Ethiopia oo duqimo baahsan ku qaaday caasimadda Tigreega ee Meqele. Iyo ugu dambeyntii nuxurka dhowaan hadalka ee hogaamiyaha Tigreega ee dowladda ka dhaliyay baraha bulshada Soomaalida oo beel Soomaaliyeed oo degan gaar ah oo uga diray iyo xogo kale aynu idiin soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka ee Ethiopia ayaa sheegtay in colaadda soo cusbunaatay ee u dhaxaysa ciidamada difaaca qaranka ee Ethiopia iyo ciidamada Tigreega ee hadda gaadhay jiidaha Elwalqeyd iyo deegaanada kale ee xuduudda la wadaaga Suudaan iyo gobolka Amhaarada. War qoraala oo ka soo baxay adeega isgaarsiinta federaalka ee Ethiopia ayaa lagu sheegay in iyadoo si adag looga jawaabayo weerarada dowladdu weli aysan xidhin fursadaha nabadda. Ciidamadeena difaaca qaranka ee geesiyaasha ah waxay duulaankani ay isaga difaaceen iyagoo u diyaarsan go'aan kasta, ay sheegtay Ethiopia. Waxaa kale oo dowladda Ethiopia ay baasha caalamka ugu baaqday inay sameeyaan wixii ay awoodaan si ay ugu cadaadiyaan kooxaha dagaalka kula jira xal nabadeed oo laga gaadho colaadda Ethiopia. Magaalada caasimadda oo ah gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia waxaa xalay saqday dhexeed ugu garaacay weeraro dhinaca cirka ah, siday sheegeen fallaagada Tigreega iyo saraakiisha isbitaalada. Weerarkani ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey oo la soo wariyey kadib dhowr maalmood ka hor duqeyn Ethiopia ay ku qaaday caasimadda Tigreega. Duqeymahani ayaa yimi kadib markii toddobaadkii hore dagaal uu ka u dhex maray ciidamada Ethiopia iyo xogaga TPLF iska hormaadyadani soo cusboonaaday iyo burburiyey heshiiska nabadeed ee socday muddo shan bilood ah, waxayna meesha ka saartay dadaalka lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda laba sano ku dhow ka socotay waqooyiga dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Weerarka duqeynta ah oo xilli hameennimo ah ay ka geysteen xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Meqele ma jiraan bartilmaameed ciidan oo loo malayn karo. Afhayeenka ee TPLF Kadejo Reda ayaa ku qoray bogiisa Twitterka. Saraakiisha sare ee TPLF ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in duqeyntan ay fuliyaan ugu yaraantii laba ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bartilmaameedsaday dhowr goobood oo kala duwan Meqele. Isbitaalka Meqele oo ka mid ah meelaha la beegsaday waxaa lagu garaacay ugu yaraantii saddex bam, siduu sheegay Kevin oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Meqele. Ayaa sidoo kale sheegay in weerarkani ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu dhacay saqday dhexe meel ku dhow isbitaalka guud ee Meqele. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey isbitaalka, siduu sheegay madaxa isbitaalka ee magaalada Meqele. Saraakiisha dowladda Ethiopia ayaa ka jawaabin weerarkani. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo kooxda TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaal bilowday Arbacadii la soo dhaafay oo ka dhacay deegaanada dhaca dhanka koonfur bari ee gobolka Tigreega. Ugu yaraantii afar qof ay ku jiraan caruur ee jimcihii lagu dilay duqeyntii ugu horreysay oo ka dhacday Meqele muddo bil ah kadib weerarkani waa cambaaraysay qarmada midoobe. Telefishinka maxalliga ah ee Tigreega ayaa tirada dhimashada ku sheegay toddoba qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah. Fallaagada TPLF ayaa ku eedeysay dowladda Ethiopia inay garaacday meel la degan yahay iyo xarun xanaano. Hase yeeshee, Addis Ababa ayaa sheegtay in goba military kaliya ay bartilmaameedsatay, waxayna ku eedeysay xogaga TPLF been abuur inay faafiyeen. Gelitaanka waqooyiga Ethiopia ayaa ah mid la xadiday, mana dhici karto in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Xaaladda dhulka iyo sheegashada dhinacyada dagaalamaya, waxaan u dagaalamaynaa dagaal difaaca, Kadejo iyo taladadii sheegay shir jaraa'id oo qabtay isagoo raaciyay inay sii furnaan doonto wadahadal kasta. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ila diblomaasiyadeed iyo kuwa bini'aadanimada ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada TPLF ay meel qiyaastii 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Tigreega ay galeen Amhaarada iyo dhanka koonfur bari ee Canfarta, taa oo keentay in dad badani ay qaxaan. Waxaan difaacnay booskeena,
waxaan hadda qaadanaynaa weerar rogaal celis ah, ayuu yidhi kadaj horeedha. Abiy wuxuu sii wadaa inuu sameeyo xisaab xumo kadib xisaabintiisa qaldanayd, taasina waxay nagu sii fogeyn doontaa dagaal qoto dheer gobolka amxarada, ayuu sheegay reedha. Xukuumadda abiy ayaa sabtidii ku dhawaaqday in ciidamada federaalka ah ay ka gurteen kobo oo qiyaasta 15 kilomitir koonfurta ka xigta gobolka tigraaga si ay uga fogaadaan khasaare ballaadhan. Katajow ayaa sheegay sidoo kale in qayb muhiima oo ka mid ah waqooyiga wallo ee gobolka amxarada ay gacanta ku hayaan filagadoodu, inkasta oo kooxda TPLF aysan doonayn inay maamulaan aaggaasi. Qaar ka mid ah ururada maxalliga ah ee bini'aadanimada ee gobolka ayaa sheegay in ilaa 18,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada cusub oo u badan haween iyo caruur. Ilo waradyada ayaa sheegay in xoogaga TPLF ay muuqato inay ku sii siqayaan Kilwaan oo ka mid ah magaalooyinka afarta ah ee dhanka bariga kaga beegan Kobo, dadkuna ay bilaabeen inay ka barakacaan. Dagaalka Itoobiya oo qarxay bishii Noveembar 2020 waxaa ku dhintay tiro aan la soo koobi karin, waxaana ay ku qasabtay malaayiin qof inay u baahdaan gargaar bini'aadanimo. Saraakiisha sare ee TPLF iyo toddobaadkii hore waxay qirteen wareeggii ugu horreeyey oo ka falkafool ay yeesheen saraakiisha sare ee Itoobiya. Hase yeeshee, dhinacyada iska soo horjeeda ayaa isku khilaafay cidda hogaaminaysa wadaxaajoodyada, iyadoo xukuumadda abiy ay sheegtay in midowga Afrika ay tahay inay dhexdhexaadiyaan wadahadal kasta, halka xoogaga TPLF ay doonayaan in madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Kenya uu dhexdhexaadiyo. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in dib loo soo celiyo adeegyada aasaasiga ee Tigraaga. Intaa waxaa dheer, afhayeenka xoogaga TPLF Katajo Reedha ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Tigraaga, waxaa fariimo kala duwanay uu diray qowmiyadaha ee dalka Itoobiya, isagoo u soo jeediyey inaysan qayb ka noqon dagaalka ka socda waqooyiga ee Itoobiya. Hogaamiyaha Tigraaga ayaa fariintiisani waxaa si gaar ah ugu diray beel Soomaaliyeed oo muuqatay digniin gaar ah, isagoo magacaabay beesha ogaadeen gaar ahaanna dhagax buur uu kula taliyey inaysan qayb ka qaadan dagaalada ee ka socda Walqeyd, iyo inaan lagu marhabaabin inay tahay meel ka tirsan amxarada. Afhayeenka Tigraaga ayaa yidhi Walqeyd, amxarada iyo shacabka amxarada iskama lahaa. Beeraleyda amxarada goorma ayay Walqeyd yeesheen? Hogaamiyaha Tigraaga ayaa raaciyey ma jirto sabab dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu dhintaan Walqeyd, gaar ahaana dhalinyarada beesha ogaadeen ee dhagax buur. Wuxuu raaciyey in xabad ay ridayaan aysan kala garanayn Soomaaliye, amxaro ama cid kale. Qofka wejiga ay ugu dhici doontaa maxaan ubadkeenna ugu weynaynaa dagaalkani, ayuu ku daray hogaamiyaha Tigraaga. Annaga ayuu khasaare ba'anay isoo gaadhsiiyey dagaalkani, waan ku dhimannay waxyeelo ba'anay iyo naga soo gaadhay. Hantida dalka Itoobiya ay lahayd ayaa si hal qof loo raali geliyo lagu burburiyey. Reedha ayaa mar ku hadlay macluusha ka taagan Tigraaga, wuxuu sheegay in shacabka Tigraaga ay haysato macluul iyo gaajo oo taariikhdooda aan hore u soo marin. Katajo Reedha ayaa sheegay in gobolka Tigraaga xitaa haddii uu noqdo gobol ka madax bannaan Itoobiya uu yahay gobol daris la ah amxaarada oo aysan isurayn. Wuxuu beeniyey wararka sheegay in ciidamadood ay qabsadeen magaalada Waldiya ee ka tirsan deegaanada amxaarada.